dunida maanta waxaa si weyn looga xuseeyay toddobaadka halabuurka ganacsiga. Soomaaliland waxa ay ka mid tahay wadamada sida weyn looga xuseeyay toddobaadka halabuurka ganacsiga. Hay'adda shaqadoon ayaa munaasabad similge iyo maamuusla loo soo agaasimay laguna qabtay xarunta hay'adda shaqadoon oo dhalinyarada ka caawisa sidii ay u heli lahaayeen cid u maalgelisa fikradda iyo halabuurka ganacsiyada cusub ee ay la yimaadaan. Ayaa waxa munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil وزيرك دلنيرادة يعيارها بوس مرام محمد مزوليكا سعودي شرائي قواوين الدلكا او يقو انتا بدن مالقليا فكرة دا قناعسي ايلي مادان دلنيرادو وحانو قهرين مدى شاسيكا داي عبدالرساق وامدى حمى شاريع دا ايهايد دا شاقادون وحانو كورمي تدوبات كهالابوركا قناعسيكا ياسيدا كهايدا هانا يقبر برتاقين يهين دلنيرتا لاتي مادا هالابوركا فكرة عصوب او قناعسي وحانا كميدا هادا الذيسي وسندكي شناد يعني ويجا يمك حسمه سند كستا مناسبات حسيتانك ويجا عالمك يهلبور كجناحسيجو وحجارة أيو صارا ديردا سند كم ديردا وحنا كسارينا سند كم حنا ديردا كسارينا دور الرباط أريكوجي ميسمح حويه للرجالينتا هلبور ياشا تاسوا سببتها نماطة ودسني محلي هذا حبكن أما حروطاً أنا قلت لك الليل فلسو لو أتكاد لنا واحد سبعين دونا ترتن بجلي دونا إن شاء الله تعالى واحد نكرر شوين هاي لو أتكاد طوال أما سديت كميدي إن هلان مالجرين كنتي ويجن قبل قابدي سا يسور تقلني مدي سا واحد دونا ينا نقام هالعليو هيدا عالمية كمبينيو يشراي نقلا قيب كلاي نقولنا بيريجلي maxaan marka koowaad u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo qayb xal ka qaadatay barnaamijkan suurtagalnimadiisa iyo suurtagalnimada dhalinyaro fara badan oo soo saarnay iyo isticmaalka technology-ga oo ah waxa noogu weynaan adeegsanay noo fududeysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil oo runtii akademiga marka laga hadlayo xagga maalgelinta dhalinyarada ah shirkadii ugu horeysay albaabada u furtay dhalinyarada tababarnay. sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa kambaniga Premier Bank oo ah banki private loo leeyahay isaguna oo si firfircoon muddo yar ku jiray marketka si firfircoon uga qayb qaatay sidii dhalinyaradu ay heli lahayn maalgashi ballan qaaday dhalinyaradii aanu tababarnay businessyada u bilownay inay maalgashi siiyaan aanuna filayno maalinta u dambeysay inay award siin doonaan 19 ama 7 kamida dhalinyarada sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo كمبينيدا يكمل ينتكافل ورنتي قيب الحال اللي كقادتي برشينتا يوينا يدعو مناسباتنا سيدو كلا شركة دبان شركة سومتل يو تي في غاستان هي دمان شركتها كلا قيبتها كهانا ونمهد علم بنو علينا iyaguna waxa halkaas ka hadlay masuuliyiin ka Soomaaliyeed shirkadaha Takaful Dahabshiil iyo waliba DB Wall waxana ka warbixiyeen sida ay markasta u barbartaagan yihiin dhalinyarada la timaada hal abuurka fikirro ganacsi oo cusub iyo waliba sida ay markasta u maalgeliyaan dhalinyarta la timaada hal abuurka ganacsi qaadi doona shaqadoona inaan noqon doono dadka ugu horeeya ee dadka ay soo saaraan qaadan doona wixii naga xuseeyay maaha cid walba kolleyka technology-ga baad xooga saarteen inta technology-ga naga xuseysa waan qaadan doona hadaba door nooc ma أي برايفت سكتر كوكوية لنا إياه إن ورنيرتها الأبور كودا ودير رجلي كو وحكوية لنا إياه ومالجلين إنترنشيب أي قبتها شقدون ضد كإنترنشيب كلا صادرة أي نوجه رينا بقول كي بس ديد أي نوجه تلاقلنا بتشد كيجا إن عن رنيرت الرسو ماليلان كهرم مرينا قاب إنترنشيب أما بيسنس كودا أما فكر كودا ولا ضبنجية إيه نوع حندوني أنا كإلهه Dahabshiil مايكرو فاينانس أما شركة الإلهه مايكرو دهب كوحجار بروع أساس باهرا شرتة لليرة يجنا ستة لليرة كله يباهيهم مالكين Dahabshiil مايكرو فاينانس وحلا أساسي 2014 كي السنة كاسنا وحنا بلونا ولا شقين تنولا إن هاي شقطان وهذا شو سنة ولا شقين إنه وحي مالك السي إنك بدن شن يلا بعدهم كن أرد لليرة يرير دليرو يو جنسية $5 إلا $10,000 بيكون مالجلسة ووقت جرنتي أي جنسية تغيير يوجو أركض هاي إني مالجلين هران barriers bachelor markay baanka u tagaan laakiinse waxaanu shirkad gaar ah ugu abuurnay si looga gudbo runtii difficulties ka haystay ilaa maanta 25,000 ee ganacsatada yaryar la maalgeliyay waxa lagu maalgeliyay lacag dhaaf ah 3 milyan oo dollar ee banku minagala joogo iyo wasiiradiisuba iyo inta hukumad ka socotaaba in agendaha koowaad iyo priority-ga ummadan ay tahay iyo ummad waliba in dhalinyarada shaqo loo abuuro aspiration ka markaa waa maxay DB World waxa weeyaan waa committee DB World inay shaqo abuurto waa qasab waana sababta ugu muhiimsan ee tikedeena aynu bixinay in la casriyeeyo shaqo ka soo baxdo dalkan ay u fadhiiso development ay samayso waa qasabtaas hadii sameyn weydo way iska tagayaan waxa kamid markaa commitment-ka ama presentation kan uu ku saleysan yahay in marka la abuuro future skills employers-ka u qaadan karo oo ay ka timaado education system-ka imanaya inay dadka diyaariyaan ay diyaarin kari waayaan marka dibadda laga keenaya oo garanaysan ajnabi badan baa imkaan u shaqeeya maxay ku shaqeeyaan mar la wadiyo wasiirka arrimaha dibadda sacad oo lagu yiri Kenyaanku shaqooyinkii ay qaban kari lahaayeen dhalinyarteenu iyaga ahaya wuxuu yiri mid waliba wuxuu haystaa 3 different skills buu haystaa marka midku waa mid kale ku helaya marka waa in jaamacada loo diyaariyaa jaamacada ay diyaariyeen ardayda ay dadka shaqada doonaya inay qaban karaan different job skills imika maaha only Soomaaliland iyo East Africa laakiin globally iyo regionally ba problem badan baa ka taagan xagga education-ka iyo curriculum-ka la isku xiray marka curriculum-ki waa inuu u faa'iideeyaa qofkan ama shakhsigan bartay inuu hadhow shaqo heli karayo oo training-ki skills-ka u baahnaa uu haystaa si uu shaqo ugu helo marka waa problem haysta adduunka oo dhan oo inaguna la mid tahay sidoo kale waxa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boosmire Maxamed iyo madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici isla February madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay sanduuq ay leedahay dhalinyaradu sanduuqa waxa loogu tala galay dhalinyarada kaliya hal abuur kale sanadkan way ku dhacaysaa waxa la doonayaa anagu sanduuq aanu leenahay ma waa sanduuq siyaasadiisu inoo wada dhaxayso إلى شغلتون يهيدا كرون أو عاوية لليرادة وصندوق النقل لأنه الدنيا وحلقوه الشباب وصندوق الدنيا إلى والله معمول وأنا معمولي وصندوق الدنيا سي ترانسبار دون نقطة حتى نضون إلى نكالسارنو كنت إذا صندوق معمول يسأل العكتي سكسار يسأل قديا إيو قلت إذا سوقي من يسعد هدوته حتى ولا والله سيني حقاً هالأبوركا دليردنو آدي دليردنو آدي بيقوم ناكسيهين لعبتو انت دونتها اللي كابتن يعني ما قارسكاو قوب الله يدق موين يوم عقل وصيلة ما نكرو لكن سواء وحلا صبيكا يكون opportunity لأن هذا قف كستو أو فكرة صالحة أو مارتي لقالة أبورة أو شقة أبورة هياين هالكا هسوبر لو تاسوي وضان هايدين عالم وضان بالورسي يو اس ان با بلوده waxay dhayba wada jirtay World Bank ka wada US ayda badan ba wada afkaarta la tirtaysi wax loo jeedaa lacagta wixii kolba lahayo inay private sector ka shaqo Sinab waxay ka mid tahay dhalinyarada halabuurka hibadooda ku soo bandhigay toddobaadka halabuurka ganacsiga waxaana soo bandhigtay saliid iyo border ka samaysan dacar isla markaasina iyadu leedahay fikradda samaynta iyo waliba nashqadaynta alaabtani waxaana nooga warantay habka iyo hanaanka ay u martay inay samayso saliidda iyo borderkan ha dacar ka samaysan yihiin waa geedka dabiiciga ee Ilaahay meelaha ku beeray aan uga faa'iideeyno Maxamed Cumar Cabdullaahi Maxamed Daariq Isar TV Hargeysa